مناسبتنا oo ahayd mid maamulka macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sheikh Maxmuud Macalli Nur ay ku sagootinayeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka 12aad ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya sanadkan 2022-2023 waa ay goob joog ahaayeen dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga arday iyo marti kale ayaa ka qabsoontay gudaha dugsiga Sheikh Maxmuud Macalli Nuur ee degmada Balad Xawe gobolka Gado ugu horeyn ardayda fasalka 12aad ee form 3 ayaa kalmado sugootina ka soo jeediyay goobta Our contest of 2022 and 23 after long journey you have started finally it came to an end congratulations sisters and brothers we are so proud of you congratulations for your graduation sending you best wishes for happy and joyous dhanka kale ardayda fasalka 12aad ee la soo gootinayay ayaa iyaguna kalmado mahadcelin ah madasha ka jeediyay iyagoona mid mid hadiyad u gudoonsiiyay dhammaan macallimiinta wax soo bartay My name is Usama Ali Ahmed It's an absolute pleasure to stand in front of you on this special day that deserves a special mention While speaking on behalf of my classmates I would like to start my speech with a special thank given to our honorable teachers who has laid every bit of their relentless effort for us to reach this far marka hore salaam baan u dirayaa meesha dadka joogay martida iyo inta muuqata maxaba gaarsiinaya ardayda waxaan gaar u yiri macallimiinta marka xigana meeshaan rabo ee umar soo saanay waa ana sheekh maxmuud moojiya oo macnaayay magaaladan markaan eegay meel walba fiiriyay balad xaa wareegay oo mid mid u goobay iskoolaadkoodan markaan milicsaday fiirtay maqaam sare waxaa jooga muuqanay magaciisa faafay oo meelna laga waayeynin saakiin iyo gartaan mudanayaasha dhan waa sheekh maxmuud macalli nuur oo dhammaan maqashaane ugu dambeyn maamulka iyo macallimiinta ayaa ardayda u duceeyay iyagoona ilaahay uga baryay in ay imtixaankan ku guuleystaan I'm being the class teacher for form 4 and really I appreciate the way you have collaborated with us the way you have worked hard the way you have respected the teachers you are very disciplined student indeed waxaan rajaynayna in aad magac iyo sumcad aad noo soo jiidan naftiina noo soo jiidan iskuul ahaan iyo maxaa la ay ka degmahaadna aad soo jiidan iyo ka gobol ahaanba insha Allah waan rajaynayna in imtixaanka inta aad nagelin koor ilaahay tala saarta maxaa la ay maxaa la ay iska dajiya walaac iyo wufudaani insha Allah idin ilaahay sayda insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynaynaa inay ay noqdaan arday ka dhex muuqata bulshadii arday anfacda naftoodii arday anfacday waalidkood intaas ka dibna bulshadii anfacda insha Allah taasan ka rajaynaynaa insha Allah ta'ala aad baad u mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xilqaanka iyo mas'uuliyadda ay soo saarteen annagana waxaan kugu duceynaynaa inuu Allah subhanahu wa ta'ala buundada aad u socotaan inaad martaan inaa si fudud oo maaragtay aad basiid u ah aad uga gudubtaan guuleysataan magac iyo mansab iyo sharaf iyo qiimo aad u soo hoysaan dugsigan Sheekh Maxamuud Macalli Nuur waxaan ahayn dugsiga ugu horeeyay ee maaragtay kaalinta koobaad ka galo imtixaanaadkaas dugsiga sare ee sanad dugsiyadkaas la qaaday aad baad u mahadsantihiin ardayda waxaan noogu xigay arday kale oo dafca kale ah oo 2022 ahaa dafcadaasna xaqiiqdii waxay sameeyeen maaragtay wanaag aad u fara badan annagoo fiirinayno wixii ay keeneen sababtu waxay tahay waxay ahaayeen 19 cunug 11 kamid ah waxay wateen A 11 kamid ah waxay wateen A inta kalena B bay ahaayeen hal qof waa taasi hela ma jirin saa darteed marka arrintaas waxayna waxay tusinaysaa qiimaha iyo maaragtay iyo sharafta uu iskuulku leeyahay saa darteed marka qof kasta oo adinka in kamid ah aad baad maaragtay ugu mahadsan tihiin inaad maanta qayb ka tihiin maaragtay dugsiga Sheekh Maxmuud Macalli Nuur